maray ku xigeenka madbacada qaranka Soomaaliland maxamed abd raxmaan liiban umar oo ay weheliyeen odayaashii wax kiradka ay isku deegaanka yihiin ayaa markii ugu horeysay wuxuu ka warbixiyay weerar uu sheegay in dhawaan lagu soo qaaday weerarkan gacan ka hadalka ayuu dusha uga tuuray wasiirka hore arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed carraala duur oo hadda ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani waxaanu maray ku xigeenku tilmaamay in arrintaasi oo hore ugu jirtay gacanta ciidamada booliiska baaritaankeeda loo wareejiyay arrin dhaqan sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay odayaashii waxgaradka oo sheegay in arrintaasi loo celiyay xagga dhaqanka iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen waayeelkii cuqaashii dhammaan markii layga codsaday arrintan dhacdadii 13-ka bisha ka dhacday hotel maamuus runtii arrintii foosha xumayd ee duur iyo tiimkii soo abaabulay ay sameeyeen waxaa runtii ergo aad u ballaaran waan dhinacnaba ka dhaafi waayey runtii igu yimi waayeelka halkan jooga iyo waayeel kaloo badan oo meelo badan ka soo hadlayay marka sidan oo kale wuxuu dhacaana dadku dhowr qaab baa lagu wajahaa qaab fooda iyo qaab sharciyadeed marka waxaan maray runtii qaabkii aan maadaama aan mas-uul qaranahay qaabkii ay igu muuqatay inay ugu munaasibsan tahay ee ahayd hay-adaha sharciga halkaa markay marayso waxaa runtii iga codsaday falkaa maadaama ay arrintu halkaa ay marayso erge badanna timi inaan waayeelka aan u tanaasulo maadaama aanan ay yihiin waayeelkii reerka ugu cuslaa culayskoodaana kilifay waxaan aada u jecelahay in sharciyadu dambayso oo dee cid kasoo waxa weeye mas-uuliyadda noocaas weliba isagu wuxuu ahaa nin wasiir soo noqday oo garanaya foodada iyo amni darradu qaabka ay leedahay laakiin waxaan runtii ka maarmi waayey waxay ahayd inaan sharciyadda mariyo laakiin waxaan ka maarmi waayey waxaan runtii qaadi kari waayey waayeelka halkan jooga oo aan arrintaas gacanta u geliyey waxay odayaashu halka u joogaan oon halka ka caddaynaynaa in dhacdo liibaan iyo dhex martay egas wasiir duur inaanu dhalay dhacdada iyo isaga inaanu halkan iyadoo process ku jirtay nidaamkan dawliga ah inaanu galabta kala wareegno oo uu liibaan nagu wareejiyo odayaashiisa uu ku wareejiyo oo xilka iyaga u dhiibto arrinta iyada ah dhacdada see u dhacdayba hadda ku jirta gacanta boliiska waxaanu go'aansannay maxamedna uu nagu waafaqay inaanu kala soo baxno gacanta boliiska iyo dowladda dabeedna arrinta habdhaqameed aanu ku dhammaysanno sidaa aan sheegay weeye waxaanu halkan u nimi arrintii dhex martay wasiir duur iyo eges iyo maxamed cabdiraxmaan liidaan maamuus ku dhex martay marka waxaanu u sheegaynaa hay-adaha boliiska in arrintaa haddaanu nahay odayaasha dhaqanka aanu la wareegnay ismaan axmed ismaan star tv hargeysa